السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dalalka imaaraadka carabta ee iraaq ayaa u ballan qaaday madaxweynaha dalka suuriya bashar al-asad in ay si degdeg ah u soo garab istaagi doonaan si uu uga guuleysto kooxaha dhaqdhaqaaqa sunniyiinta mucaaradka ku ah ee qabsaday dhammaan gobollada koonfureed dalkaasi kuna sii socda waqooyiga iyo bartamaha dalka suuriya. kooxahan ayaa maanta mar kale waxa ay qabsadeen xaluumo military oo muhiim ah oo aad muuqaaladooda iyo warbixintooda barnaamijka aad ku maqli doonto oo ay ka mid tahay saldhig weyn oo u yaalay raadaar muhiim u ah lidka diyaaradaha dalka Suuriya oo hore ugu caawiyay Ruushka. barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa faahfaahinteeda. dhanka kale, waxaa iyana warbixin weyn ay ka soo baxday oo muhiim ah wadahadalladii u dhexeeyay Israa'iil iyo Hamas ee ka socday dalka Masar. maxay tahay hindisaha cajiibka ee lagu soo daray wadaxaajoodka ee la leeyahay haddii la isku afgarto waxaa suurtagal ah gebi ahaanba dagaalka Qasa in uu joogsado. xamaasna waxaa la leeyahay haddii hindisahani sida uu yahay loo dhaqangeliyo waxay diyaar u tahay inay aqbasho waana mid ay ku qanci karto. barnaamijka ayaad ku maqli doontaa waxa uu yahay qorshahan weyn ee lasoo bandhigay. dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo la kulmayay suldaanka dalka Oman suldaan Haytham bin Tariq ayaa sheegay intan kadib inaan la sii eegan karin waxa ka socda Qasa. macquul maahan buu yidhi adduunka inay nabad ka dhacdo Qasa oo sidaa ah. waa war weyn. Kuwait oo iyana dalkeeda uu ka dhacaya shirka dalalka Khaliijka ayaa sheegtay in adduunka ay muhiim ay tahay inay tallaabo ka qaadaan waxa ka dhacaya Qasa. ku soo dhawaada kow Somali Media walaalaha qiimiga lahow. waa galabnimo axada, taariikhduna ay tahay 29ka Jumada al-Ula sanada 1446 Hijriyada, iyadoo miilaadiyaduna ay tahay 1da bisha 12aad sanadka 2024. barnaamijkaana waa barnaamijkeeni labaad galabta oo axad ah. haddaadan kii subaxnimo daawanin qodobo muhiima ku jiray oo dhammaan inta badan ku saabsan xaaladda dalka Suuriya. intaan u gudbin warka ku aadan kaalmada ay ballanqaadeen dalalka Ciraaq iyo Imaaraadka oo ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan Bashar al-Assad oo la xiriiray dalka Imaaraad. dalalka uu la xiriiray waa Ciraaq iyo Imaaraadka iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Iraan. Ruushka Iraan iyagu waxay sheegeen inay garab istaagayaan, isla maanta diyaaradaha Ruushka waxay bilaabeen xarumo ay ku sugnaayeen kooxaha dhaqdhaqaaqa mucaaradka sunniyiinta ee weerarka halista ah ku soo qaaday Bashar al-Assad. weliba la leeyahay qaab qorshaysan oo cajiib ah ayay weeraradooda ku wadaan. hadda waxaa ku soo biiray inay kaalmo siinayaan Imaaraadka iyo Ciraaq. intaana Imaaraadka iyo Ciraaq kaalmada siinayaan iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Iraan ay wado aanan dul istaagin, bal xaggee hadda wax marayaan oo kooxahan ay wax u marayaan. horta kooxahan mucaaradka maanta waxay la wareegeen saldhig ciidanka cirka ee la yiraahdo Kuwarees, halkaas oo ay yaalaan diyaarado dagaal, madaafiic iyo hub kale. waxaana saldhiggan lagu tiriyaa kuwa ugu muhiimsan ee nidaamka Assad ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya. koonfurta waa la iskala soo baxay, hadda wax laga hadlaa waa waqooyiga wa. intaasoo keliya maahan, dhaqdhaqaaqa mucaaradka waxay sidoo kale maantay mar kale haddana isla galabta ay la wareegeen nidaamka difaaca hawada iyo lidka diyaaradaha oo uu ku xirayaa raadaar, kaasoo ka mid ah nidaamyada uu soo saaro dalka Ruushka ee loo yaqaano Bantasir. dhammaan waxaan dhacaya siday wax u dhacayaan markaad fiiriso waxaa fahmaysaa dagaalka ka socda dalka Siriya ee kooxahan dhaqdhaqaaqa sunniyiinta ay qaadayaan in uu yahay mid qorshaysan oo si yaab leh loo abaabulay oo lasoo diyaariyey oo istaraatiijiyo weyn ku dhisan. intaasoo keliya maahan, kooxahan sida Al Jazeera iyo Halab Today warbaahinta la yidhaahdo ay sheegayaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka waxay qabsadeen magaalooyinka Khanaaseer, Safira, Al-Kabariya iyo Maan oo ka tirsan dhammaan waqooyiga Xama, tan oo ka dhigaysa howlgalka mucaaradka inuu ku socdo hab istaraatiijiyeysan oo lasoo nidaamiyo oo laga shaqeeyey.
si kastaba ha noqotee madaxweynaha dalka Iran Masoud Barzanian ayaa ugu baaqay dalalka Islaamka in ay soo farageliyaan xaaladda ka taagan dalka Suuriya oo aysan kor ka eegan marka waxa jirto in dhawaq iyo farsamo dalka Iran hadda u isticmaalay oo ajeeba wuxuu leeyahay kooxahan waxa gadaal ka wada ama hoos ka taagan dowladaha Israa'il iyo Mareykan oo wuxuu leeyahay waxa la diidayaa in nabadda iyo xaaladda ka taagan laakiin marka aad fiiriso dagaalka Suuriya ka socdo uu ka duwan yahay sida Iran iyo dalalka qaar ay u dhigaayaan waxay ka dhigayaan sunniinta hadda dagaal kula jira Bashar al-Assad in ay yihiin kuwa dhabarjibin ku sameynaya dagaalada ka socda maaragtay bariga dhexe ee Iran iyo Hezbollah ay wadaan laakiin xaqiiqdu way ka duwan tahay dadkan hadda sunniinta dagaalamay marka aad fiiriso markii hore dhibka waxaa gaarsiiyay oo ilaa heerkan baabiyay oo boqolaal kun oo muslimiina dilay waa Hezbollah iyo Iran oo iswato oo Bashar al-Assad caawinay waa sida xaqiiqda ay tahay waxaana dareemaysaa Bashar al-Assad in dhulka sunniyiinta ay haystaan uu barakicin weyn iyo dulmi weyn uu ka geystay hadda markay kooxahan soo galeen oo magaalooyinkii koonfurta laga saaray iyo waqooyiga qaybo ka mid ah sawirkan aad arkaysaan waa nin reer Syria wuxuu jiidayaa sanab loo ekeysay Bashar al-Assad oo meel saarna buu jiidayaa oo la soo riday ilaa sawiradiisii iyo muuqaaladiisii wax walba ka turjumaya Bashar al-Assad waa la burburiyey marka ninkan isagoo sawirkii jiiday dhagixii sanabkii Bashar al-Assad laga dhigay jiidayo waxaa ku dul istaagay oo ku dul tumanay ilmihii dadkii shacabka caadiga ahaa magaalooyinka qaar ee sunniinta ay ku sugnaayeen hadda waxaa ka bilaabay waa dhulka waqooyi inay dadku qoryo la soo baxaan qof walba wuxuu awoodo la soo baxo shacabka caadiga dagaalamaya taas waxa ay keentay ciidamada Suuriya inay faaruqiyaan saldhigyada iyo xarumihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen waxaa yaab leh nimankan dagaalamaya waxaa gacanta u galay hub aan caadi ahayn taangiyo hadda maanta u dambeysay sidaan hordhaca ku sheegnay waxaa sidoo kale gacanta u galay lidka diyaaradaha waxaanu dhan waxay ku tusayaan sida xawliga ay wax ku socdaan waxaa la leeyahay ilaa iyo caawa hadduusan Bashar al-Assad kaalmo kale helin inkastoo Ruushka uu maanta caawiyo oo dhowr meel duqeeyay meesha ugu muhiimsan ee Iran iyo Ruushka isku dayayaan inay Bashar ka caawiyaan waa dhinaca Aleppo waxay u arkaan Aleppo inay strategic tahay muhiim tahay muhiimna tahay kooxahan laga saaro laakiin kooxahan magaalo walba markay galaan horta magaalooyinka qaabka u galaana qaab cajiib ah marka hore waxay kasoo bilaabaan tuulooyinka kadib ay magaalada weyn u gudbaan magaalo walba intay qaban baadiyaha ku hareereysan ay soo qabtaan dhulka ay hadda qabsanayaan dhan waa dhulka sunniyiinta iyagoo ku sii socdaa lalee ilaa iyo gudaha si kastaba ha noqotee qodobkaas markaan meesha uga gudubnay iyo guulaha isdaba jooga kooxahani ay gaarayaan oo la celin la'yahay ciidamadii Bashar al-Assad waxaa muuqato xitaa wuxuu u soo diraalayay ciidamo dheeraada waqooyiga koonfurta isaga wuuba ka quustayba si kooxahani meeshooda loogu ekeysiyo laakiin uma muuqdaan baalaleeya kuwa joogsanaya waxay kaliftay marka inuu taleefoon u diro Ciraaq Ciraaq isla maanta horta ciidamo ay soo direen oo maartay ciidamada hadda backup-ka ama caadku caawinaya waa ciidamo maartay Shiica ah oo dhinaca Ciraaq ka yimid Imaaraadka marka taleefoon baa loo diray Bashar al-Assad la hadlay warbaahinta dhan baa qoreysa Arab News iyo kulli Imaaraadka inta badan dalal badan oo muslimiina waxay ku eedeeyeen faragelin horey uma faragelinin markii Bashar uu maartay dadka sunniinta isaga iyo Hezbollah intay isku tageen Iran boqolaal kala baabiinay laakiin hadda wuxuu leeyahay waa garab istaageena ciidamada soo direena Imaaraadka asaga wuu yar yahay tir ahaan laakiin wuxuu haystaa ciidamo uu qortay oo militaryo u dagaalamo iyo ciidamo uu lacag ku bixiyo calooshii shaqeystayaal ah dalalka ciidamadooda inta badan ciidamada Imaaraadka u dagaalama waxaa ka mid ah Suudaan Soomaali waa ku jirtaa haba ku yaraato waxaa ku jira Iran oo militarigiis ka tirsan wuxuu qortaa ciidamo waxaa yaab leh militariga cid walba militariga Imaaraadka ka tirsan hadhow markay duqoodo meesha ka imaaday u noqotaa xitaa hadda booliiska ka tirsan tahay dadkii yaqaana way ogyihiin matalan qof ciidanka Imaaraadka ka tirsanaa 40 sano ama 30 sano ayuu markuu duqoobo ama howlgab noqdo waxaa leeyahay wadanka iska bax adiga ciyaalkaada la bax xuquuq yar iyo wax yar baa la siinayaa lacag yar dalkii laga saaraya iyagana waxaa laga yaabaa inay u dhintaan ay u dagaalamaan dalal islaamiga loo diro ciidamadii loo diray Yemen
iyo qaybo kale xitaa suudaan hadda dagaalka socda waxa lagu arkay ciidamo imaaraad oo halkaas ka dagaalamay waxa yaab leh hadda bashar al-asad ma meel loogu hiili joogaa ninki dhowrka 100 oo kun oo sunniinta maalin cad xasuuqay maalin cad baabiyay maalintaas way daawanayeen dalal badan hadda waa loo daqanay waa loo gurmanaya laakiin waxa yaab leh dowladaha waaweyn ee muslimka inta badan way ka aamuseen way ogiin waxa bashar al-asad u waday inay sax ahayn turkiga iyo malaysia indonesia iyo kuwo badan soo faragishan lahaa laakiin waa loo aamuseen kusoo waxa loo ogyahay dulmiga uu u geystay dhulka sunniinta bashar iyo kooxdiisa muxuu marka imaaraadka tari karaa dabcan imaaraadku wuxuu tari karaa waxa waa in uu u soo diro ciidamo calool shaqeystayaala oo isaga fangaray oo imaaraadka fangaray laakiin waxaa la leeyahay tan hadduu imaaraad isku galo waa tuu faraha ugu guban lahaa baa laleeyay faraha ugu guban lahaa khasaarada ugu weyneen ay ka soo raaci lahayd waan arkaynaa maalmaha soo socda iyo waxa ka dhaca halkaasi walaalaha qiimiga lahow intaan u gudbin qodobka ku saabsan warka weyn ee ka soo baxay wadahadalladii xamaas iyo israa'iil bal aan u gudubno qodob ku aadan erdogan iyo waxa kulmay suldaanka dalka cumaan suldaan haytham bin taariq waxayna ku kulmeen dalka turkiga waxay ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xaaladda dadka reer qaza erdogan marka meeshaas hadal weyn buu ka soo saaray oo uu leeyahay adduunka nabad kama dhacayso lagama yaabo caalamka inuu xasilooni iyo nabadi ay ka dhacdo inta qaza sidaa loo gelayo waxa uu intaa raaciyey marka horena erdogan baaq buu diray wuxuu dhahay 57 dal ee muslimiinta waa inay u midoobaan nidaamka netanyahu si kaloo lagu joojin kara ma laha hadda isagoo la galay netanyahu fiiri israa'iil iyadoo hadda heshiis la gashay xisbullah lixdan maalmooda ayaa maanta laftirkeeda wararka waxay sheegayaan in diyaaradaha israa'iil mar kale ay duqeeyeen gudaha lubnaan gaar ahaan koonfurta taas waxay ku tusaysaa inkastoo xisbullah ay hanjabaysa oo ay leedahay waan sii wadeenaa iraan laftirkeeda maanta arrintaas way ka hadashay waxay tiri waxa israa'iil heshiiska ay ku salaysay ma ahan wax heshiis ahaan dhaqangelayo hadday sii wadase waxaa lagu qasbayaa xisbullah inay heshiiska bedesho marka lama garan kara xisbullah waxay heshiiskan ugu degdegtay oo ay aqbashay iyadoo weli duqeyn lagu wada deegaanadeedii dadkeedii si kastaba noqotee hadalka erdogan iyo sidoo kale suldaanka cumaan isna waxa uu ku baaqay inay israa'iil xaaladda qasa ka socota ay wax ka bedesho go'aan degdegan ay qaadato waaye dhinaca kale maanta waxaa furmay shir dalalka khaliijka ay ku leeyihiin dalka kuweyt shirkaas ay martigelinaysay dalka kuweyt waxaa ka hadlay boqorka kuweyt waxa uu sheegay in dalka kuweyt uu ugu baaqay dalalka muslimiinta inay tallaabo midaysan ka qaataan xaaladda ka socota qaza oo ay intaan kadib la eeganin ilaan dadka reer qaza hadda waxa laga soo sheegayo ma aan keliya inay xabad ku socoto laakiin baahi daran baa ka jirta macluul meel baahi inay ka jirto inay macluul gaarto macluul waxa waaye waa wax loo dhimanayo baahi loo dhimanayo iyadoo isbitaaladii oo dhan ay xirmeen ayaa haddana israa'iil weli waxay ku wadaa duqeynta maanta u dambeysay dad bay ku dishay gudaha magaalada qaza iyadoo weli barakicintii shacabka reer qaza u socdo waxaa sayaab leh qaar ka tirsan wasiirada netanyahu ayaaba waxay ka caraysan yihiin in wadahadallo iyo wadaxaajood la galo wadaxaajoodka marka la gelayo ma aha keliya reer qaza in loogu daraynayo iyo dagaalkii dhimashada in la xadido israa'iil waxay rabtaa dadka laga haysta in loo soo daayo 101 qof baa la sheegaa maalmood 104 ayad maalmood tirada hoose u socotaa ilaa duqeyntooda qaar baa ku dhimay qaar baa xanuuno kale u dhimanay qodobadaas markaanu meesha uga gudubno walaalaha qiimiga lahow waxaa noo soo socda barnaamijkan aan ku soo xiri doonaa wadahadalladii xamaas israa'iil oo war aad la yaabta uu ka soo baxay marka horese aan ku yar hakanno Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi waxaa lagu diyaariyaa 403 oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii iswiinbuulkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka kenya kuwa ugu mashquulka badan ee westgate iyo saarisanta ay ka midka yihiin waxaan safar dheer u galay
sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan u hirgeli lahaa guriyo tayo fiican leh fursadadu wanaagsan ilaa waxaan ka baray mashruuc aan si dhaqso ah waa rag aamin ah aan la fariistay aan saaragnay oo aniga aan qayb ka noqday laftigeyga hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda ورجعيني إناد قرتين وأتكفى إذا صدنتان ولا لها قيمة له قبل قبلي برنامج كأن سو جارني يقضب كأن يقدم بيجي هدي أنت أنا لجوجت أدب كوس ودويني هاي لاب إناد برنامج ك صاحب هذا الله وذاك تو الله شر كريسو أنت الله وذاك كريسو إن سيد الله سعطان دجالك قزوة وهذا جلي أفر بقول كو إلا بعطن مع الموت ومعنيه ذو أتهاي سنة كبدن إن دت كرير قزة ويكوس عطي دقين أن كلا جو لعين iyadoo dadka qaar badan oo kamida lagu cadaadiyay inay deegaanadooda ka qaxaan oo maartii biyi laga jaray cunadii laga jaray lagu odoomiyay oo dhibaato badan ay ka taagan tahay iyadoo sidaas ay tahay kooxii maartii u dagaalamay ama sheegay inay garab istaageen waxa kamidayd Hizbullah Hizbullah sidan barnaamij qaybtiisa hore ku sheegney heshiis baa la galay 6 maalmood ah inkastoo 6 kaas maalmood inta la gaarinba iska daayay bilba inta la gaarin xaaladda waxaa muuqata Hizbullah Israa'il dana isku dhacood inuu dib u soo cusboonaysaa soo cusboonaanayo waayo military Israa'il wali waxay duqeyn ku wadaan gudaha koonfurta Israa'il maxaa hadda wada hadalladii markaa sida la socotaan isbuucaan waxaa Qaahira isku tagay wufudka kala socota Israa'il iyo Hamas isla iyadoo isla markaana ay qayb ka ahaayeen wada hadallada dowladaha Qatar iyo Masar iyo Mareykan ujeedka shirkan waxaa la sheegay in la rabo in xal looga gaaro dagaalka ka socda qasa hadaba marka in waxaa la soo bandhigay markan sida uu qoray jaraa'idka Jerusalem Post oo maart soo xiganay warbaahin kala duwan sida Jazeera iyo kuwa kale in qab qorshaha hordhaca ee la soo bandhigay waxa qayb ka ah in Israa'il la leeyahay waxa loo soo bandhigay Mareykan iyo Masar iyo soo bandhigeen maadaama ciidankeeda hal mar ay la bixi karin inay in yar ula baxdo aayar aayar macnaha koofurta ay markii hore ka saareysa hadana waqooyiga ka saareysa Hamasna waxa laga codsaday inta ay saareysa ciidankeeda inaysan iyadana meelaha ay ka baxayaan ay weerarada ka deeyso markii ay la baxdo hadana inta u dambeysa ilaa inay la baxayso Rafah waana meesha ugu muhiimsan waxa leey markii qorshahan markii hore Hamas ma aqbali jirin heshiisyada noocaan oo kala waxay u aragtay wax aanan macna la aqbali kareynin laakiin marka la eega lagu leeyahay dhibaatooyinka ka haysta dadka shacabka iyo sida loo go'doomiyay in dhibaatooyinka ka taagan qasa waxay ku qasbanaatay inay taraasul la imaado Israa'il laftirkeeda cadaadiska uga imaanay maxabiista laga haysto oo ugu dambeeyay adan ninka maanta aan ka sheekeynay ee dalashada Mareykanka iyo Israa'il isku haysto intaas oo isku daray labada dhinac waxa leey markan tanaasul aan muuqdo wajiga ugu horeeyay wada hadalada waxay soo deynaysaa qaar kamida maxabiista ee iyadoo isla markaa Israa'il ay maxabiista Falastiiniinta qaar kamida ay soo deynayaan laba qayb oo qayb iyo qayb oo maxabiista la kala wareegaya Israa'il markaas deegaanada qayb bay ka baxaysaa haddana wajiga labaad qayb bay la baxaysaa إلا وجيغ صدحة دمان عيدن كإسرائيل أي قزكا بحيان حماسنا وحا أي هاي سو محابيسو طن إيو ريجينيسو لكن قضب كلا إسكو مري لا أي هاي أي أذك أي للايا والله هذا لدو ميل أذك بيقار سنة وحا أي تاي إسرائيل أولي وحي كو أتكي سنة إسا إن حماس إسا قزما مولي كريم أين أخبالينين كورن قول كاياغا ما مولي كرتين هذا اللي إسكو هست Israa'il waxay leedahay nimanka khatar ay nuugeen 7 Oktoobar soo noqonaysa oo nimanka waa niman isdiyaarinaya isqaban qaabinay inkastoo ay maamulka Netanyahu dhowr mar sheegeen in maaragtay in ay awoodi Hamas burburiyeen ay ku adagtay Hamas dambe inay soo noqotay dib u soo noolaato marka loo eego bay dhahayn burburka iyo weerarada in si kastaba ha noqotee hadii wada hadaladan la isku afgarto waxa la leeyahay waa mid fududaynayo in qasa ugu yaraan dagaalkan uu ka joogsado si ku meel gaar ah waayahay Netanyahu marka waa ku qasbay inuu leeyahay waqti koor inta maxkamadiisa oo bish soo socoto
لودي ده أبيلكي ونلاش يجي إنه محكمة ده إيمانيو ومحكمة دي عن شجنة برنامج كوره لو يستوي مسلمان سقى إنه قاتي هديت قالئة وكقاتي إنه أرتي ميت بليونيرة رخالة إنه كقاتي هديت قالي إنه يسوق جارين الديدا ما ده حدا دون كهديدا قالي قالوا جد عوينها بل كور ما ده حدا أفريقيا كنا حالك يا ويني دولة كلو فنجريان محكمة ده أصلا يسجل وكسعود مركب محكمة ده كور وإن والله هذا الله الجارة واي كان يروح على جوش يجا والله هذا الله هذا كسعود القاهرة إنه يهاي إسكودي يجي وجوم يمسنا وجون الدبيجي إن دولة ده مركب إن مصر قطر أي واحد أي كود ده عليان إن والله هذا الله حماس إني إذا يكرر دعيان أو أي كجدان أو أي مارتي أقبل سيان أيضاً لنا عمرا لنا إسرائيلنا مريكان الدولة ده فرنسيسكا إن يجنا الله شجعي إني كود ده عليان نتنياهو إني كرر دعيان إنه أقبله أيضاً مرك أرنتو ماش تاجتاي وحيابلي ضد كذل فيها في كرمان مدح وينها إن إسرائيل إن أي أصنعه كان قرشكلي عليه والله هذا الله أنا أردنا كورنا دان كلا هذا الدولة فلسطين أو عن إسكندر في نو معركة حماس أردن ده مركو حليم مكوحة عند قالما يأيادت كهايو مثل محمود عباس يكوعليس محمود عباس يكوعليس بحيسود ذي كلا معي هايان معناه وحي كتوسا يسميش مرك قار فكر كي أردت ذلك كلا جوج سك استوى النقطة ولا لا قيمة له جودهان حالا دبرك ده أيام ملا ذك مريسو إسرائيل وحولي تقاين تكوذا كوحة عتينتا ومانتا قدن بيسي ويرر كسو قادي قيب كميدو قدا إسرائيل يضو نظام كنتياهو اي شاقين رمان ان اي قبتين سواريق دي اي صوتورين حوتيين تا لانكا كلي كوها كتايب حزب الله عراق ايا ايغانا شاقين ان اي ولي واحي شيسا او اي إسرائيل كا اقبلين اي سنجرين اي ودايان دو قاين تا إلا انتا دقالك قزا او كا استاقيو مركا وحا يابلي وردولدهي إن مسلمين تأود لها مركا لغرب كوا كوبان وحمودا إن ما أركت أي نقطين قوري كورنطة اللي قدمي أوكالي أما مطور اللي قدمي أوكالي كورنطة دي الأنبابة كمقان دميريكيا كمقان سيكس طبعا نقطين وحيني سوقينا مالماها صوص عطو ماشا أي كورنا ماذان ودا هذا اللذن ولا لها قيمة غلي برنامج كي أتكلا سعوتين قلبني ماذن كوسو مال ميديا ما أنت إنتا أيين كسوه قبك بيننا تاني إنتين كل منه برامج كمتك حيقول لك المصطفى علي وإذن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.